hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliland Siciid Salaban Mire oo goor dhaweeyay qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa wuxuu shaaca ka qaaday in ciid kasto hantida qaranka iibsatay wixii ka dambeysay 13kii bisha November aanu soo dhaafnay inay sharci darro tahay. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi, danta guud waxaynu joojinay wixii alaale wixii ka dambeeyay maalintii doorashada iyo dhismayaasha dowladda ee la iibinayo ama la bixinayo waa la joojiyey. Mas-uuliyiinta qaranku waa inay fuliyaan amarkaas. Dhul iyo dhisme dowladeed oo kasta oo la bixiyey ama la iibiyey intii ka dambeysay 13kii November la bixiyey ama la iibiyey intii ka dambeysay 13kii November oo maalintii doorashadii, iibka la iibiyey maaha iib jira, waa iib baadla oo aan sharciga waafaqsanayn. Iibkaasina iib jira maaha. Waxaanu ku dareynaa gaadiidka oo isagana in badan hore uga hadalay. Waxaa wasaaradaha iyo hay-adaha qaranku dhammaantood waxaa isugu yeedhay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo. Waxaa loo qeybiyey buug ay ku soo tafatirayaan dhammaan hantida guurto iyo maguurto ee ay leedahay wasaaraddaasi ama hay-addaasi, taas oo lagu soo faahfaahinayo dhammaan agabka iyo dhismayaasha, shaqaalaha iyo wax kasta oo hay-addaasi leedahay. Haddaba waxaa jirta gaadiid dowladeed oo liiskooda aanu hayno in ka badan 100 dheeraad oo laga fadhiyaan wasaaraddan aanu hore ugu gudbinay. Marka waxaa la farayaa mas-uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka dalka, mas-uuliyiinta dowladda dhexe iyo dowladaha hoose dhammaantood, in gaadiidka fadhiya lagu soo ururiyo xarumaha laga leeyahay oo wasaarad kasta xarunteeda kusoo ururiso gaadiidka. Dhanka kale, Siciid Salaban Mire wuu sii watay hadalkiisa oo waxa uu sheegay in gebi ahaanba la joojiyey cashuur dhaafkii marka laga reebo hay-ado kooban oo xusay. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi, si gaarana ugu socota hay-ado gaara maanta waxaa la socodsiinayaa dhammaan wixii la oran jiray cashuur dhaaf ee loo samayn jiray in cashuur dhaafka dhammaantii la joojiyo marka laga reebo hay-adaha caalamiga. Cashuur dhaafka hay-adaha caalamiga la siinaya wuxuu soo mari doonaa hanti dhowrka guud oo koobi la siin doonaa haddii alla ka dhigo. Wixii cashuur dhaaf ee u socda hay-adaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay doonaan ba ahaadeen dowladdu leedahay waxaa la siiyaa cashuur dhaaf. Cashuur dhaafkana waxaa la soo marin doonaa hanti dhowrka qaranka, koobi la siin doonaa iyo tafaashiisha dhammaan waxa la siinayo cashuur dhaaf oo ku qeexan tafaashiishooda ku qeexan tahay. Wixii u socda warshadleyda jamhuuriyadda Soomaaliland ama warshadaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee raw materiala ee warshaduhu la soo degi jireen ee la siin jiray cashuur dhaaf ee sharciga waafaqsan, iyagana cashuur dhaafka la siinayaa, laakiin waxaa la soo marinayaa hanti dhowrka guud. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey wixii wakaaladaha biyaha oo bixin jiray free iyo flat rate, waxaa la joojiyey dhammaan wax allaale wixii free loo bixin jiray iyo flat rate biyaha dadka shacabka oo aan inta badan la siin dadka danyarta ah. Waxaa la wixii free and flat rate ee biyaha la bixin jiray wakaaladaha biyaha bixin jireen waa la joojiyey waana fuliyaan markaas. Haddii ay jiraan waxa weeye dadka shacabka waxay la siin jireen oo inta badan aan la siin dadka danyarta ah, markaanu dib u eegnay dadka la siiyo free and flat rate biyaha iyagana waa la joojiyey. Weyn saacadda ama mitirku shaqeeya kuwana waa la joojiyey haddii alla ka dhigo. Dhammaan hay-adaha dowladda dhexe iyo dowladaha hoose iyagana waxaa la farayaa inay bixiyaan wixii lagu leeyahay deyn biyood. Wakaalada biyo dhammaantood ee gobollada dalku wixii deyn biyooda ee lagu leeyahay dhammaan hay-adaha qaranka awood waxay u leeyihiin inay ka gooyaan marka laga reebo dhakhtarrada iyo jeelasha
iyo masaajidada saddex ama laba marka laga reebo ee ma jiro biyo bilaash oo la siinayo ee heeda qaranka loo bixiyaan deynta ee sanadka cusub ee bilaabmaya waa in ay clear gareeyaan biyaha lagu leeyahay haddii maalmihii ugu dambeeyay hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliland waxa ka soo baxaysay digniino kala duwan Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa